habeen wanaagsan daawad lahaantiin baa ku soo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay taliyaha booliska Soomaaliya, taliyaha booliska AMISOM iyo guddoonka guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland oo kala hadlay fududeynta iyo weliba amniga doorashada ee aqalka sare. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan waxaa u la qaatay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa 4 qof waxay ku direen daanta galbeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in aqoonsiisiinta daaliban ay ahayn haatan mid saaran miiska wada hadalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ku soo dhawaada daawadayaal. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan waxaa la qaatay taliyaha booliska ee Soomaaliya, taliyaha booliska AMISOM iyo guddoonka guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland oo kala hadlay fududeynta iyo amniga arrimaha doorashadaasi aqalka sare. Wariyaha Nasir Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi. Maamulka dhaqaalaha ku baxaya xareynta ergooyinka amniga iyo hufnaanta doorashada. Kulanka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Soomaaliland, wasiirka maaliyadda, taliyaha booliska iyo guddiga farsamada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Soomaaliland Qadar Xariir Xuseen oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa ka warbixiyay ahmiyadda kulanka. Maanta waxa aan warbixin darin ka siin doonaa insha allahu tacaala doorashooyinka Soomaaliland iyo halka ay marayaan. Ilaa hadda waxaa si wanaagsan u socda jadwalkii doorashooyinka aqalka sare. Waxaa u maraya in diiwaangelintii ay noo soo gabagabayn doonto caawa odayaasha tababaradoodii maanta ay socdaan. Baritoonina hadaljeedintii musharaxiinta ayaa inooga farbi doona afsiyoone. Sidoo kale 3 ku-xiga talaada iyo 4 iyo 5 doorashada inoo dhici doonta. Insha allah anagu dhawaan sii doona jadwalka kala horeynta musharaxiinta. Meel fiican wax noo marayaan xagga amniga shirar badan baa noo qabsoomay. Waxaan wada fadhiisanay taliyaha booliska iyo taliyaha AMISOM ra'iisul wasaaraha Jeel Gareeniyey shirka amniga. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in afisyoone iyo eeryada iyo nabadgelyada guddiga iyo ergeeda iyo intaba insha allahu tacaala si wanaagsan ay u qabsoomi doonaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinka iyo sidii golaha shacabku hore ugu bilaabmima. Sidoo kale waxaa wasiirka maaliyadda iyo taliye xijaar iyo prime ministerka iyo tiim kale sidoo kale ka wada hadleen in isagana sidoo kale arrimihii dhaqaalaha iyo dadajintoodii iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii dhaqaalaha ee ku xusnaa habraaca, taasna waa isla qaadanay. Dhammaantii waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala in si qurux badan doorashooyinku noogu dhammaan doonaan. Jadwalka siisi buu ugu socdaa insha allahu tacaala. Jadwalka aqalka sare marku dhammaadana waxaan ku xijin doonaa inaan xareyno eelgeydii golaha shacabka soo xuli lahaa, iyagana sidaasi insha allahu tacaala ayaan kusii wargelinaynaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska booliiska AMISOM, guddoonka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Soomaaliland, kaasoo uu kala hadlay fududeynta iyo amniga doorashooyinka aqalka sare ee Soomaaliland oo toddobaadkani ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jeneraal Cabdi Xasan Xajar: saaka waxaa shir isugu yimi xafiiska prime ministerka, guddiga doorashooyinka oo ka kooban amniga oo ka kooban ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska AMISOM, guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland iyo
حفيز كبران من استركا كوردينات كروقة بسن دور شويك وحالا قاعد لا يسيد الدور شويك اللي هدر درقلين لها ودهان دلك يدو بوليسك وديار قروبين دمان دلك أودن دور شويك هاسو قيب تودي هورينا اي دمارين قيبنا اي دمييهين عيدنك بوليس الصوماليات وحيكا قاتان وديار قروبين iyagoo waliba raaciya ab raaci loo dajiyay ee madasha ay dajisay iyagoo raacaya inay u diyaar garoobeen inay warbixin ku bixiyaan ay laga dhageystay waxa kale isagana la dardar galiyay oo lagu tala galay doorashada Soomaaliland oo toddobaadkan ka dhacaysa magaalada Muqdisho iyadana sidii amnigeeda looga shaqeyn lahaa iyadoo iska kaashanayaan kana qayb galayaan hoggaaminayaana ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo amniga boolis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiyay in ayagu gabjo ka ahaadaan waxaan rajaynaynaa markaanu eegnay diyaar garowga markaanu falaaqeynay sida ay hadda hawshu u socoto meel fiican ay maraysaa waxaan rajaynaynaa doorashadu inay nagaga dhamaato si amni ah oo qof walba uu ku qanacsan yahay نصر بشير علي أربعين تغرنكا مقالة مقدشة رئيس الوزراء حكومة فدرالكا الصومالية مدن محمد حسين روبلا يا الله كل ما يقدق حلنتا خلافات كدور شوين كا قدق يا رئيس الوزراء وقور بحيه لها وقبصومي إلا إيه هذا سيدا يقول أنتهي إن هوشا وحل ساريهين يقتان سوا فقصن حفراء قدق حلنت وهرستا أبو شوين كاسو إفبحا رئيس الوزراء محمد حسين روبلا يا قدي وكل دردارمي إن واجباتك كسارا هناك حلنت خلافاتك كساب صندور شوين كا يقتان سهوفا وعدالة إرقيدا صو دورنا إساو حمناها بارلمان كاي أقل كاسري قبل دو قوي سومالي يا مانتا توبر لو فري لحريرة أرمها سي وريانا محمد نور معالن يا قضب كوركا سي يا أغون سويدار سيغان او اي كاقيب غالين حبناها إرقيدا دور الشدا اي صو دوران دونا حبناها كومة تلي يا أقل كاسري اي سومالي يا مانتا لغو قبتاي هولك دور الشدا أفسيوني عيدما دا عركا اي مغالة مقدشو اي عاصمة دا سوماليا daafurka aqoon iswaydaarsigan oo ay ka qayb galeen masuuliyiinta kala socotay gudiga doorashada heer federaal ee FID iyo gudiga doorashada gobolada waqooyiga ee SID ayaa waxa hadallo ku aadan tababarkani ka jeediyay hoode Yuusuf Haashi oo ah xogayaha guud ee gudiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 300% iyadoo sheegtay ilaalinta qoondada haweenka ay muhiim tahay in adidinkuna tihiin salaadinta dadkii ugu dambeeyay ee go'aanka lahaa in uu kursiga saddexaad ee gabadhu ku soo gali lahayd uu wiil kula tartamayo go'aanka ugu dambeeyay ee idinka iska leh kursigaasi kursi gabdheed waaye in kootada ma aha inay wiil iyo gabadh soo tartamaan kootada 300% habraaci lagu heshiiyay ee la saxeexay ee waddankan u yaala waa in gabadha gabadh la tartantaa soo anaga hal gabadh muu ololeynayno gabadh kaliyana ma rogno muhiimadeen waa in gabdho matali kale gabdhaha Soomaaliyeed aqoon leh karti leh ay ku soo baxaan baarlamaanka Cabdishakuur Xayir Abiib oo ah gudoomiye ku xigeenka doorashooyinka Soomaaliland ayaa ka hadlay hanaanka ka qaybgalka doorashada aan u tilmaamayna sidoo kale in waxyaalaha lagu ka mamnuuca inta ay joogan een goobta doorashada oo ay ka mid tahay laaluush musuqmaasuq nin jacleysi wax isdhaafsi iyo waxyaalaha la midka ee sidii looga dardaari lahaa looguna sheegi lahaa odayaash waxay haayeen dad way araga oo aad uga soo shaqeeyay doorashadii hore ee 2016kii isla markaana ka qayb qaatay inay ku shaqeeyaan habraacyada doorashooyinka jira sida awgeed waxay ahayd uun baraarujin iyo u tilmaamid in la xasuusiyo oo habraacyadii la sameeyay ay sameeyeen gudoomiye Cabdi Haashi iyo gudoomiye aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guule habraacyadaas oo dhawaan soo baxay looguna talagalay in lagu hago
doorashada aqalka sare ee soo socota. Abuukaate Mowlid Mataan Salaad oo ah gudoomiye ku xigeenka gudiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee FIT ayaa tilmaamay in gudiga heer federaal ee doorashooyinka ay dooran doonaan dhawaan xubnaha aqalka sare ku matalaya Soomaaliland. Waxaad ogtihiin in diiwaangelintii musharaxiinta aqalka sare shalay iyo maanta ay noo socoto, maalmahan ugu soo foolana inay qodba jeedintii iyo muxuu ahaa daljeedintii iyo ay noqonayso doorashadii inaad guda gashaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in salaadiinta iyo cuqaasha kale la socota ee codaynaysa iyo gudigu inay halkan muxuu ahaa si fiican isugu xog waraystaan wixii tababara iyo wixii xog ah. Dhammaan waxaa jira habraac la marayo, waxaa jira dokumentiya la ilaalinayo, waxaa jira qaab ay doorashadu u dhacayso. Intaa inaa isdhaafsana keliya ayaa ujeed ku ahaa intaana in laga warqabo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo. Wixii halkan la ysku weydaarsadana inaa goobta la tagtaan nagala shaqaysaan. Gobollada waqooyiga ayaa ahaa xubnahoodii doorashada sida weyn looga dhursugayey, iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho lagu wado in xubnaha aqalka sare ku matalaya Soomaaliland ee aqalka sanadka ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka muujiyeen go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee 12 Oktoobar ay ka soo saaraysa dacwada badeena ee muranka gelisay dowladda Kenya. Wariyaha Maxamed Daahir Degane ayaa qodobkaasi noo eegaya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay guul ka rajeynayaan maxkamadda ICJ oo ay hortaalo dacwada badda Soomaaliya oo ay sheeganayso dowladda Kenya. Waxaa la filayaa 12 bisha Oktoobar ee sanadkan inuu soo baxo xukunka maxkamadda ee ku saabsan dacwada badda Soomaaliya oo ay sheeganayso dowladda Kenya. Qaar ka mid ah bulshada weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa waxa ay sheegeen rajada ay ka qabaan xukunka maxkamadda iyo weliba halka uu ku dambeyn karo damaca dowladda Kenya ay ku doonayso hantida ummadda Soomaaliyeed. Intuu cad naga nool yahay Soomaaliya cad xubin yar intay naga nuuxsanaysa xitaa yay ku riyoonin Kenya. Taasaan leeyahay haddii Ilaahay yiraahdo waxaan jecelahay inay noqdaan dadkeennuna muwaadiniin wadaniyiin ah, dadkooda iyo dalkoodaba u dagaalama inay noqdaan. Gubucdan baddan iyo dadka la isku haysta guulaheen ba anagu noo siiyay gaar oo gafurdibada Kenyaay waxaad nagu gelaysaa gardarooyi weeyaan. Geeska NFD iyo goobtan maamulaysaan weli sii goconayaa. Adna waad iskiijina waad goodinaysaa anaguna gantaaliya gurmad baan ku maqanahay. Markaad gebisa leedahay Soomaaliyaan gadan miyaadaani garanayn hadday goob dagaal iyo gabagabada noqotana sunta lagu go'aanahay. Gacalaan kala go'ayn oo gamcaha haysto masnaag kala gidaadin baanahay. Waxaan leeyahay marka kolay maasadan mar dhan baan sii dhamaystiri doonaa haddii Alla insha Allah. Wallaahi mikiilin kee aniga anay Soomaadaana ma naxdo mafahdaya adaan keelin male dhulkiina soo dhigina badinaan dhacina adaan keelin male mafahdaya keeya dee arrintaas ayay laawayso. Wallaahi billahi taala Soomaadaana ma naxno ma cabsano mafahdaya waxaan ka cabsiin waxaan ka dhexeyn ma jiro mafahantay naftiina awriina aniga badi dalkeena iyo dadkii nafta awriinaadi. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ku sheegayaan markii aad mikrofoonka la dhex qaado in ay aad iyo aad uga rajeynayaan maxkamadda in ay xukunka 12 Oktoobar uu noqdo mid u heeliya Soomaaliya maadaama xadgudub lagu doonayo in lagu qaato hantida ummadda Soomaaliyeed ah badda Soomaaliyeed. Waxaana shacabku ay dalbayaan in loo midoobo dadaalka lagu doonayo badda Soomaaliya ee laga hortagayo cadawga doonaya inuu qaato badda Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed sida caadiga ahaa waxa maalmahan talaalkii COVID-19 oo aan xarumaha u geelinay dhammaan shaqaalaha dowladda wuxuuna marayaa meel gabagaba ah. Alxamdulilah, waxaan talaalnay maalmihii soo dhaafay oo maanta oo muxuu ahaa ay tahay 26 bisha September
وزارد مال شغالها وزارد ماليدة حسابيها جود وزارد كلوميسجا وزارد محوها حوينكا دمان شغالها ذي وحيقاتين تلالكا كورونا أو أدونك آفي إن شاء الله وحن أسبوعا وحن سوق قبل قبلين دون هذو إلى هاي إدمو إن جودهان أفرت إن إشنت هاي إذوت وعن وقت لقلنا إن حرمه هذا لو بتجو أو لطلاله إن شغاله هذي أو أسبوعا سوق قبل قبلين دون إن شاء الله إن أنتي محوها عن محوها إن طلالك قادنين إن أو شغالها فصحيح كوما قن عم كو محوها وحبرشدو كوما قن وحن كور جلينينا إنا استلالان مدحناها بولان يا ما أنت مقالة قرو يوكو قابل وفتو هقامين يو إرقي قرمد المدوبي الصوماليا جيمس سوان وريانا يوسف محمد محمود يا وركاسينا وصو دري مقالة قرو وفدقان كسعودي بيش عالمك وحا هرمود كاها إرقي قار كاي قرمد المدوبي وقابل سن صوماليا مستر جيمس سوان وحانا قيبكا وفديسا مدحكا سعودة ميدو يروب ميدو أفريكا يا سفيركا سويدان يا صوماليا وحانا كو قابل أقل كمدح طويدة بونتلان مدحوينة بونتلان دكتور سيد عبدالله داني كحيان كيسا أحمد عثمان علم كراش إيا حبنا كترسان قوليزا وزير رضا مدحوينة بونتلان يا وكيل لدى باشا عالم كايا كوضا حضي عرماها بونتلان سيدة دورشادة تاريخي غاية بونتلان كادا عيسي هالقو فالعود حالد قودة دالك صوماليا سيدة أمنية سياسة دقالها يا سيدة حلوار لوغار لها الدورشادة دالكا مدحوينة بونتلان دكتور سيد عبدالله داني أيانا تلمامي إن كلان كان يكسو آذي وقت بونتلان أي قشي مرحلة دورشو تاريخيا رنتي وعوها كلان مهيمها كسو آذي وقت كهبون أرمها دمان كتاعن بنتلان ورنتي مرحلة عصب ودور شوين كي قفي عضة ودررتي إيو هولك لأميم وهرمرك لنا نغالها إيو أمن قبل سيدو كان حالة الصومالي دور شوين كي ولوجرو يدنا حقوريس الرماع كوساف سانا كي يلني ماستر جيمس سوام هرگی گار که قرمز می‌دهد و قابل تن سومالیا، هیا دنکیسا دادکار هر بونتران دولتی شعب با وهم بلیه هرکل کنیدام که دموکراتیه ده بونتران، همان تورلیه ورسیاسی جدو قبل لودی دکمایین ک قردو، ایل یوفین شنی لواتن ک اکتبر سنت کنینا، ای کد عدون تو دورش حلق فال عدا. The first phase of the local elections in Ail, Ufain, and Gardo is just 4 weeks away on 25 October. We commend the TPEC, the government, and people of Puntland for their steadfast determination to hold direct elections as enshrined in Puntland's constitution. Madaxweyne Dani ayaa dhanka kala bogaadiyay mashruucda ka qabsoontay deegaanada Puntland ee hirgeliyeen hay'adaha qaramada midoobay ee beesha caalamka ee ka howlgala deegaanada Puntland oo u tilmaamay أنا قبتين وحلا تعبان كرو. هي هذا يورر هذا داخل الحياة اللي بقوه الرئيسي يودا يودم هذا سويدن يو كجستين عنده مشاريع لسعته. يوجود هان هي هذا يو إنك هلكه القلا. أنت وع رنتي وحن رجينا يعني مهمة هاي الحياة به قبصاوي. سيدو كله وحن أتحوجو صارني سيدي حلو الجار لها سيدي أقبصاوي من هاي الدورة شو. يوسف محمود وربعين تقرن كالصوماليات مقالة قروة وزارة براء حكومة فدرالكا الصوماليا ايا توبركو سابسن مامولك اسكاشتوين كا يوح صوصاركا وحاي افرتي شقالها وزارة سيهر فدرال إلا هر مامولك ولاد نور يوسف نور اقاسمها قود وزارة براء ايا كور بحي توبركاسي قال ما أبى بإنه الجاجدة أنا يرى له الفقر يجول كل وياي سي يعني أوعى أنا مع الله إلهي سبحانه وتعالى وحنا نقول هذا السواء نقول كان هذا كا إن كسر صارنا بني يعني مريه اللي
iyo dadaalkeena iyo laba ilaawaanka ayaan u soo tafaaxadnayna ugu adeegna bulshadeena. Marka dhammaan waxaan mas-uul ka nahay bulshadan masaakiinta iyo dulwata gaajada iyo faqriga, annaga yani isu xilqaanay, annaga naloo doortay, annaga naloo igmaday inaan gaarsiino isku filnaansho cunto. Marka marinkeena noocaas haduu yahay, waxaa laga maarmaana in yani mas-uuliyad noocaas inaan wadano. muhiimadeedu maaha inaan iska sidano title, muhiimadeedu waxay tahay inaan aan ka dhabeyno. waxaan isleenahay waa u qubi kartaan. marka dadaalkeenu kulli uun ilaah subxaana wa tacaala yani waxaan ka baryayaa in dadaalkeenu uu noo sii xoojiyo. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta kormeer waxa uu ku sameeyey wadada xiriirisa beerta nabada ilaa cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo dibulis lagu sameynayo. wariyaha Nuur Saciid Tahliil ayaa warbixinta warkaasi inoo haya. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray wadada xiriirisa xarunta beerta nabada ilaa cisbitaalka Martini oo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee burbursan, isla markaana maamul gobolka Banaadir dhowaan ka fulin doono mashruuc dib loogu dhisayo si isticmaalkeeda ay uga faa'iidaystaan bulshada iyo gaadiidka. intuu kormeerkani socday ayaa gudoomiye Cumar Filish waxa uu faray maamulada degmooyinka Xamarajab iyo Xamarweyne in ay iqaataan kaalintooda ku aadan fududeynta dhismaha wadadaasi, isagoo dhan kale ka dhageystay warbixin quseeya caqabadaha jira. duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa horey u ballanqaaday in maamulkiisa uu xoogga saari doono dhismaha wadooyinka caasimada si kor loogu qaado bilicda iyo fududeynta isku socodka gaadiidka iyo bulshada ee magaalada Muqdisho. ciidamada Israa'iil ayaa 4 qof waxa ay ku dileen daanta galbeed ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. ugu yaraan 4 Falastiiniyiin ayaa ciidanka Israa'iil waxa ay ku dileen aagga Janiin ee Qudus daanta galbeed ee la haysta kadib markii halkaasi ay ka fuliyeen weeraro military. afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waa Maxamed Hilaal ayaa u xaqiijiyay Al Jazeera dilka 3 qof ee Falastiiniyiinta ah oo ka yimaadeen tuulada Bindu ee dhacday waqooyiga galbeed ee Qudus, waxa uuna magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Sahraan, Maxamuud iyo weliba Xamdaan iyo Sakariya Badwaan. ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay direen qof degan tuulada Burqiin ee dhacda koonfurta galbeed ee magaalada Janiin, kaasoo isna lagu magacaabi jiray Cusmaan Sabaan oo 22 jir ahaa. wakaaladda wararka ee Falastiiniinta ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay weerareen Burqiin iyo weliba Beit Anaan, halkaasoo ay ku dileen 2 ruux. iskahorimaadkani ayaa dhex maray Falastiiniinta iyo ciidamada Israa'iil, waxaana la sheegay in sidoo kale ciidamadaasi ay dhaawaceen 5 ruux. wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in aqoonsisiinta Taliban aysan ahayn hadda wax saaran miiska wada hadalka. wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergeant Lavor ayaa sabtidii sheegay in aqoonsi duulonimo oo Taliban la siiyaa uusan hadda ahayn mid miiska wada hadalka ay saarayaan. wasiirka oo ka hadlayay shir jiraa'eed oo dhinaca u socday kala fadhigii 76 ee golaha guud ee qaramada midoobay ayaa waxa uu yiri su-aasha ku saabsan aqoonsiga caalamiga ah ee Taliban xilligani ma ahan mid xaadir ku ah miiska amaba saaran. waxa kale oo intaas ku daray in ay xiriir la leeyihiin Taliban, isla markaana ay muhiim tahay in Taliban ay fuliyaan ballanqaadyadoodii ay ballanqaadeen. daawadayaal, warkii waa kaga imaanayay telefishinka qarankana. waa naga intaas waad ku maasantihiin daawashadina.